بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا برنامجك غرمتك أبارها قدي اسحل قامة ايا او استاقي هدي الهي راهدو قدي قاس او مانتا كور بحنايو سيدا اي برنامجك اسوقا مقابيان ايو ان مدى اي شرر فربادان كسو قيب قلين مانتا قوامدي رسميقا هاي اي ديار ويهين هدي الهي راهدو شنية لباتنك مارسو ومالنتا لو استاقايو دمان نروي او دان هدي الهي ادمو gudigi ayaan maanta idin ku wareeji doonaa adigaana warbixinta ka bixinaa salaam aleikum adeer kusoo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim salaam aleikum warahmatullaahi wabarakaatuh bulshada soomaaliyeed ee ku nool norway waan salaamayaa anigoo cidii dhageysata baaqan oo dhan wada salaamaya si gaar ah waxaan u salaamayaa bulshada soomaaliyeed ee ku nool norway waan jecelaynaan u soo gudbino baaqan sida la socotaan waxaa lagu qiyaasay 6 milyan in ka badan oo Soomaaliyeed inay dhulkii Soomaalidu degi jirtay ay ugu liitaan harraad iyo gaajo sida daraadeed dad is xilqaamay oo roor Norway ah yaa isu taagay saddexdii bilood u dambeeyay ka shaqeynayay in ay dadka walaalahooda caawiyaan shirar badan baan soo galay shirkii u dambeeyay maanta masaajidka Tawfiiq ee Soomaalidu isugu timaado oo in 19 qof ka badan ay ka diwaan gashan yihiin baan ku soo galay hadeer ka nimi waxa la isla gartay oo go'aan lagu gaaray qof kasta oo Soomaali asalkiisu ah muddadad badan baa hadda ka tagay in uu jeebka gacanta geliyo oo dadka walaalaheena ee dhibaataysan aynu caawino maadaama ay caawinayaan kuwii aan ahayn Soomaali aan waxba la wadaagin ama aan diina xitaa aan diina la wadaagin sidaa daraadeed waxaan ka codsanaynaa Soomaalida degan Norway meel kasta ka deganaadeen in ay u kacaan walaaladood oo ay caawiyaan 25 ka bishan aynu ku jirno Norway oo dhan waxaa laga qabanayaa action ama lacag ururin meel walba ah oo meel walba la isla taagayo intaa ka horeysana cidii awooda ee wax qaban karta way qabanayaan waxaan la xiriirnay dhammaan masaajidada ka diiwaan gashan dalka Norway iyo gobolada waxaan la xiriirnay ganacsatada iyo meel cid walba iyo cidii walba la tuhmayaba lacagta waxaa lagu ururinayaa waxaa jira lacag ururinta Norway wax sahlan maaha sharciyal badan baa loo soo maray in lacag la ururiyo waxaynu ku guuleysanay urur la yiraahdo ama hay'ad la yiraahdo Hanaano oo lacagta iyadoo xaq sharci u haysata inay ururiso wixii laga rabay ee shuruudo dhan soo dhameystay waxaan ku wareejinayaa oo aan doonayaa inaan ku wareejiyo Axmed oo ah gudoomiyaha hay'adda Hanaano waxaan idinka codsanayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta oo aad Norway ka joogtaan waa inaad u kacdaan oo ugu dambeynta lacagta la ururinayaa waa 25 Maarj haddana lacag baa la ururiyo la hayaa wayna socotaa marka waxaan ku wareejinayaa Axmed oo idin sharixi doona habka lacagta loo ururinayo waan idin salaamayaa Ilaahay abaartan ay naga soo furto bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu magacaygu waa Axmed waxaan rabaa markii hore inaan u mahadceliyo baahda media oo halkan diyaar ku ah programkan diyaarinaysa isla markaasna waxaan u mahadcelinayaa gudiga isku taagay gurmadka abaaraha iyaguna aad bay u mahadsanyihiin intaas kadib waxaan rabaa wax yar inaan ka iraado hay'adda Hanaano oo ah hay'adda programkan uu istaagtay ama in la adeegsado Hanaano waa hay'ad qeyriya oo samafala oo ka shaqeysa siday u caawin lahayd agoomaha Soomaaliyeed runtiina Hanaano waxay dhisan tahay muddo 10 sano 2008 ayaa la aasaasay magaalada Oslo laga aasaasay sababta loo aasaasana waxay ahayd sidii lagu caawin lahaa agoomaha Soomaaliyeed ee dhiban ee dalkii Soomaaliya jooga runtii waan ku guuleysanay muddan soo shaqeynaynay alxamdulillaahi maantana agoon fara badan ayay gacanta ku haysaa oo waxbarasho iyo nafaqo iyo caafimaad intaba ay ka damaanad qaaday intaa kadib runtii waxaa jira dad Soomaaliyeed oo is abaabulay oo u istaagay kana damqaday abaaraha ku habsada dalkeenii oo dad badan ay
si joogta ugu geeriyoonayaan taas markii la arkay fadhiyo badan iyo shirar badan kadib waxaa la go'aansaday in loo istaago intaas markii la isku afgartay waxaa haddana la yidhi yaa aruurin kara oo sharciyad u haysta inuu mataqaanaa lacag aruuriyo waddanka norweyd sida adeer axmed sheegay ma fududa in qof kasta iska aruursado muhiim waxaa ah qofku inuu sharci hayso hay-adda xanaano ayaa sharci haysata inay aruurin karto dariiqisana teendha dhigan karto sidaas awgeed dadweynihii soomaaliyeed waxay xanaano ka codsadeen in la adeegsado xanaano oo lacagta lagu soo aruuriyo maadaama ay guushanti tahay xanaano way soo dhaweysay waana ogolaatay sababtoo ah waxaa loo gurmanaya wax loo qabanaya waa dadkii soomaaliyeed ee dhiban intaa kadib ree xanaano waxay sameeyeen fibis lacagta lagu soo diri karo oo qofkii aan kaashayn uu kusoo tuurayo waxaa la sameeyey akoon qofkii haysta lacag uu kusoo overfurayn karo uu kusoo shubi karo waxaa kaloo la diyaariyey baybal oo dadka dibadda kala socda facebookyada iyo ay fiisa kaar ku bixin karaan ama dadka waddanka jooga gudahooda laftarkoodu ay fiisa kaarka adeegsan karaan alaabahaasoo dhan waa diyaar hadda laftarkeeda olready dad baa ku bilaabay oo kusoo diray fibis iyo akoonkaba lacag kusoo diray waa diyaar waxaana fibis numberkaas iyo akoonkii kulli waxaad ka arki doontaan shaashadda media baa lagu soo qori doonaa waxaan mar labaad soo jeedinayaa dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay u istaagaan inay maxaan ku idhaahdaa jeebka gacanta geliyaan dadkaas walaalahooda ee dhibanaya ee dhibaataysan inaysan wax ka hagran ee waxa ay u awoodaan ay ku sadaqaystaan ilaahay bay ugu dhowaanayaan naf baa lagu badbaadinayaa aada baa u mahadsantiin intaasaan uga baxay wasalaamu calaykum waraxmatullah haddana waxaan ku wareejinayaa jaamac bismi illaahi raxmaani raxiim alxamdu lilah xamdan kafiiran dayiban mubaarakan fii awalan bahda saxaafadda waa idin salaanay guddida soo abaabushay u istaagtay inay abaaraha wax ka qaataanna aada baan usoo dhaweyna waana soo salaanay waxaan ummadda soomaaliyeed ei dhegaysanaysa reer norway waxaan caawa usoo jeedinayaa qof walba oo dhegihiisa furan waxa dhimanaya waa dadkiinnii waxa la-aanaya waa ubadkiinnii waxa la aasaya waa dadkiinnii dadkaasi cid ma haystaan dowlad ka farqaadato oo arrintii dusha u haystaan ma haystaan waxay wax ka sugayan waa jeebkiina tallaagaduhu way noo buuxaan waa ognahay waa shaqaysanaa qof walowba saddex jeer baad cuntaa laba jeer cun midna u reeb iyaga bilaa calaysaa yeela ilaahay uga baqa wama yataqillaa yajcal lahu makhraja oo yursiquhu min xaysi laa yaxtasibi qofkii ilaahay ka baqa waduu furayaa wuuna siinayaa shaqadiisa marka qof walo ilaahay ka baqa oo u baqa naftiisa waxaa lagu weydiinayaa maaha wax loogu danaynayo dadka adaa loogu danaynaya ubadkaagaa ku badbaadaya adaa ku badbaadaya cid walba ku badbaadaysa markaa sadaqa baxsa sadaqa waxuu ku yeelmayso shan iyo labaatanka bisha waxaa dhacaya agshoon weyn sidii hore loo soo sheegay agshoonka waxaa la rabaa in qof walbaba ka qayb qaato oo qof walbaba meeshuu joogo uu lacagtana ka bixiyo kombadana ka qaado oo yimaado oo nala soo xidhiro qofkii shaqaynaya ee volontari ku shaqeynaya inuu noo yimaado oo nala soo xidhiidho baanu isagana ka dalbanaynaa qof walba oo soomaaliya oo norway jooga waxaa ku saaran mas-uuliyad ilaahay ku saaray jeebkaagay ku jirtaa maanta waa laguu baahan yahay beri laguma baahna maanta waxaa kuu baahan lix milyan xoolihii ka dhammaadeen gaajoonaya aan biyo haysan sideetan sideetan bay u dhimanayaan dadku everybody waa ogyahay qof walooba mas-uuliyad iska saar arrintaana madaxa gasho lacagtana ku bixi akoonka iyo fibiska iyo baybalka ku bixi shan iyo labaatankana koombooyinka hala buuxiyo hala soo shaqeeyo haddii ilaahay yaado wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan dadka reer norway ka codsanaynaa sidii hore loo sheegaba inay arrintan ka wada qayb qaataan khaasatan dumarka dumarka waxaan u leeyahay waxay tahay soomaaliya intii ay burbur ku jirtayba waxa badbaadiy waa dumar haddana waxa laga sugaya oo mar kasta badbaadiyna waa dumar marka waxaan codsanaynaa inay gobolada dhan iyo meel kasta maadaama shan iyo labaatanka la ogolaaday inaan maalintaas aan wax qaban karno cuntooyin karin karno magaalada ku gadi karno qof kasta waxaan ka codsanaynaa inay nala soo xiriiraan nambarada shaashada lagu soo qoraya insha allah ciddii wax karin karta ciddii wax sadaqaysan karta ciddii fibiska kusoo tuuri karta baybalka intaba macnaha diyaar baan u nahay ogaada
محالة دها قصو قد نفط هذا أما عرورت هذا أو ما أنت أذ وحو أهين أو بي أهين أو أنت أهين أو كده هيا هاي إسي أذيعنا أذن أودين إن محاسة ما ينلهيت وحال أقولنا هاي إن أنتوين كجريها نويا لا أيقو كرسن أن ندهان ما أنت مرة بنمعناينه أو متكلا أنصارنا دهان هذا نمعناينه أو متسد حد أنصارنا مركان حريستاس هاي نمنو كشرته أنا وأقولنا حينا ولا لهن دمانيا waxaan rajaynayaa intaas in ka badan waligeen waan igu ogaa qeyrka ina qeyrka ka qayb qaadataan qofkii wax karin kara tii wax bixin karta tii dahabkeedi furi karta tii ma taqaanayay in wax kasta in ma aragtay dumarku ay istaagaan dumar haday istaagaan bulshadu way badbaadeysa abaartan ilaahay ha naga saaro ina ilaahay ha naga dhigo kuwa u tabaabushaysta sanad walba yaanan dhihin abaar baan haysa ma taqaanayabo ku sii tababushaysta sanadka soo socda inay santan oo kale nagu dhicin ilaahayna naga saaro ducadan hala badiyo ducada ayaa looga badbaadi kara ducada hala badiyo insha Allah ina waxaan inta aan u fadhina maha in badan oo naga midba naga maqan caawa oo nala shaqeynays oo hari habeen aan seexan oo wadanka geesiisa kala joogta oo gobolada joogta oo shaqooyin aad u tir badan oo inteenan aan qaban qabatay ina waan uga mahadnaqeyna ilaahay ajri xasanad ha ka siiyo een inta kalena waxaan sugeynaa inay soo garab istaagaan dhalinyaradeena especially qasatan dhalinyaradeena yaryar halbo halagu dhirigeliyo oo 18 sano gaari inay noo imaadaan nala shaqeeyaan maantaas een bacyada qaadaan een si aan u register gareen aad baa u mahadsantiin assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ponosk jag ska bara uppsummera det jag har sagt 25 mars så blir det insamlingsaktion här i Norge i alle fylkene av somalere, og ikke bare somalere, men generelt absolutt alle som vil støtte tørkerammede i Somalia. Og jeg vil også sende melding til studentforeningen, Somalisk studentforeningen, som vi ønsker skal delta aktivt i den aksjonen. De som dør i Somalia er somalere, og det er våre brødre, våre søsken. Vi ønsker at dere bidrar med det dere kan, om det er penger, om det er deres krefter. Det er veldig viktig at dere er til stede, uansett hvor gammel du er, men helst studentene som kanskje føler seg utenfor. Det kan hende at dere ikke snakker godt somalsk. Innligere her ligger jeg av Hjell McDonald, jeg må låge dem til Kanin, la ikke være her av nå, innan vi kjenner noe så hadde dere noe tid, inshallah. Bismillahirrahmanirrahim. Anu, hva hadde jeg med alle nere da? Skulle du igjen en sukk over, hvor god digger nå, så jeg kan ha det jeg ikke gjør det her, men hadde jeg lagt hva sammen her, det var jeg sette gjørte, dimashada dhacayso baahida taagan waan la wada soconaa TV-yada Facebook-yada barar qaar macna hata dareenkeenu isbedela marka waxa codsanayna in insha Allah aan shaqeyno dadnimadeena muujino ina isku filannahay dadnahay dadkeena baahan Soomaaliya maanta kala barno way baahan tahay 6 milyan way baahan tahay 6 milyan ma baahna marka 6 milyan aan baahan in 6 milyan kala to macnaha ay baahi tirto aw istaagno kalsooni shakhsiyan asgrino dadkeen aan galino hadaan anaga wax qabano xataa waxa rajaynaynaa reer Norway aku guuleysan in wax qabano guuleysan insha Allah hooyo in Yurubta kale Mareykan Soomaalida isku dayato hawshaasna aku guuleysano qaabki loo shaqeyn lahaa insha Allah wada qaybsan doona fibiska iyo koontada shaashada saarna waxa rajaynaynaa in hawsha ay bilaabato waqeyraysan ismi dafsiikari assalamu alaykum wa rahmatullah بسم الله الرحمن الرحيم وحن ugu soo noqday marka aynu insha Allah lacag ururino lacag badan baynu insha Allah ururin doona lacagta waxa la geyn doona masajidka tawfiq ee xarunta Soomaalida ah halkaas aa lacagta lagu tirin doona la soo bandhigi doona la ogaan doona inta ay tahay saxaafaduna ay iman doonta insha Allah say maanta u joogan qofowna ka warwarin qofowna is oran waxaad bixisaa meesha u la nayootay gaari mayso sidaanu masaajidka u geyneyna in masaajidka lagu tiriyo lagu soo ugu dambeynta masaajidka ay u maamulana waa sidaas daraadeed weeyaan aad iyo aad baan marlabaar idinku guubaabinayaa inaynu caawino dadkeena jilicsan inagana ilaahay inoogu miisaanka xasanaadka inoogu daro والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته